wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay raadiyaha UTV City waxaan ahay Abuukar Cali Cadaawe khudbadda aad ku daawan doontaan waxa kamida maamulka buula burde oo ka warbixiyay rag loo soo qabtay in ay dameer ku qaleen degmadaasi kusimaha madaxweynaha Jubaland oo xariga ka jiray maxkamadda dowladka ee maamulkaasi maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray xeer looga hortagayo khataraha ka dhasha dabka xubno ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo kulamo la qaatay hay'adaha WHO iyo UNICEF xogeeyaha maamulka gobolka Banaadir oo weerar afka ah ku qaaday ciyaartooyada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug wasiirka dastuurka Jubaland oo shaaciyay in aan la aqoon nooca federaal ee dalka uu ku dhaqmo xubnihii ka mid noqday golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu daariyay Baydhabo iyo kulan is-xukureysi ah oo ka furmay magaalada Baraawe khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha UTV City u diyaar garoobay asigoo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku horeynay sida hordhaca warka aad ku daawanayseenba maamulka buula burde ayaa ka warbixiyay rag loo haysto in ay dameer ku qaleen degmadaasi maxmuud cali cumar daacad ayaa warbixintaani sii dheereynaya laamaha amniga degmada buula burde ee gobolka hiiraan ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi waxa ayna sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedeysna inay ka dambeeyeen dameerkii shalay la sheegay in lagu qaray degmadaasi kadibna sida xayawaankii xalaasha oo kale loo kala dhigay duqa degmada kusimaha taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen dameerkii iyo ciddii qashay iyo danahay u qaleen intaba haddii aan raad goobnay waa soo helnay balse dadkii lagu qabtay arrinkaas waxay noo sheegeen arrimo kaleeto malaydabad iyo howlahaas la xiriirta wax magaalada ka dhacay oo haddan ka hor oo la qalay oo dameer ma jiri jirin xamiin hore baa la qalay shalay baan ka war helnay waanu dabagalnay baaritaankeedii waxaanu helnay in wax la qalay oo magaalada dhexdeeda lagu iibiyey amba ka waan la keenay amba wax kaleeto loo geeyey aysan jirin waa jira arrinkaas dameerkaas in la qalay dadkii qalay waa soo qabannay intii badan waxay noo sheegeen inay malaay ku dabanayeen waa ka soo bixinay wibiga ayagoo sabab waaweyn ku riday malaayga iyo hilibkii dameerihii iskula jiraan waa soo saarnay hadda degmada uu yaalaa arrinkaas waana daba joognaa waxay ujeedkay ka lahaayeen iyo intii arrinkaas samaysay way qaybna way xirantay qaybtii kalena waa daba joognaa dib aanan ka soo faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo ugu dambeyn gudoomiyaha degmada buula burde Faisal Heejir Aadan ayaa ka waramay goobta waxa uuna sheegay in goobaha hilibkan la geeyin sidaas darteedna uu sheegay in ujeedkoodu ahaa inay ka kulumeystaan alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay waa fududeeyay sida awal looga baqay maysan noqon kawaanka ama goobaha hilibka lama geynin hadafka iyo ujeedada uu lahaayeen waxay ahayd inay ku dabtaan malaay sidaas daraadeed annagu ka maamul ahaan waxaa naga go'an wax walba oo dalka iyo dadka iyo diintaba kasoo horjeeda inaan hal dhinac ugu soo jeesano dadkii hadda gacanta lagu hayaa baaritaankiya socdo insha allahu tacaala sharcigana waa la horkeeni doonaa maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city jawhar maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeer looga hortagayo dababka mararka qaar ka kaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka cumar guux warbixintan aynoo soo koobo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeer looga hortagayo dabka kaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysta qaybaha kala duwan ee gobolada dalka iyo goobaha uu ka kaco isla markaana baabi'iya qaar ka mid ah hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolada dalka maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in xeerkan uu wax badan ka tari doono yareynta khataraha iyo khasaaraha uu geysto dabka Saalax Xasan Cumar, Saalax Dheere, afayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa akhriyay xeerkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, xeerka ka hortaga dabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soo baxay 12kii bishii 2aad ee 1980kii markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee numberkiisu yahay 116 soo baxay 6da bishii 8aad 2013 markuu arkay qasaaraha faraha badan ee uu had iyo jeer geesto dabka markuu uu garwaaqsaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay kowacyigelinta ka hortagga khatarta iyo waxyeelada dabka wuxuu soo saaray xeerkan. Sida aad la socotaan, dabka waa musiibo rabbaani ah kaasoo haddii aan si dhab ah loogu taxadarin sababi kara khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo weyn. Magaalada Muqdisho oo ah mid si xawli ah ku soo kobcaysa, waxaa sanad walba dabka uu geystaa khasaare baaxad leh oo curyaamin kara dhammaan horumaradii ganacsi ee soo socday. Haddaba si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ee dabku geysto, waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye, noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Qodobka labaad, waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamaray u xulatay keenista qalabka loogu hortago waxyeelada dabka shirkadda Som Fire Protection kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku qancay tayada qalabka. Qodobka saddexaad, goobaha loo asteeyay ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, maqaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, supermarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka fire certificate si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo. Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta sida shidaalka iyo ganacsiga le iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay muteysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxa u xil saaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamar. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ayaa xariga jaray maxkamadda dulalka ee maamulkaasi. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa warkan soo koobaya. Madaxweyne ku xogaanka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xariga ka jaray maxkamadda dhululka ee maamulkaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda. Madaxweyne ku xogaanka ayaa qolqol u kormeeray maxkamadda cusub ee dhululka Jubbaland loogu talagalay in lagu xaliyo khilaafaadka ku saabsan dhululka oo inta badan ku soo noqnoqda deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur ayaa ka warramay goobta. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah bahda garsoorka inaan ku horkeenno saad amarkii horeba ku bixisay in maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo qayb ka mida oo arrimaha dhulka ku saabsan in la sameeyo garsoorayaal gaara. Arrintii amarkii hore annagoo ka ambaqaadayna, guddiga adeega garsoorku wuxuu bilaabay inuu xayaysiiyo xubnaha cusub ee garsoorka ka mid noqon doona. Muddo xayaysiinta kadib, dadkii soo keensaday arjiyaasha nuxurkii ugu dambeeyay ama resultigii wuxuu noqday saddexdaa garsoor oo hortaada fadhiya imtixaankii ku guuleysan ama raggii ugu sarreeyay ay noqdaan. Raggaasi imtixaanadii ay soo mareen dhammaantood ku guuleysteen. Marka waxaa sharaf noo ah inaan saaka ku horkeenno si aan u ambaqaadno howlihii ay garsoorka ama culayskii naga haysay arrimaha dhulka ay inaga khafiifiyaan.
madaxweyne ku xogaanka maamulka Jubaland Maxamuud Said Aadan ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya la xalin doono isqabqabsiga dhanka dhulalka daarinno taasoo taariikh ahaan noqonayso maxkamaddii ugu horreysa oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo arrimaha dhulka khaas u ah maxaa keenay maxkamadda dhulka dabcan maxkamaddan oo ka howlgalayso degmada Kismaayo magaalo madaxda ku meelgaarka Jubaland qaybna ka noqonaysa maxkamadda darajada koowaad ee heer degmo baahida keentay maxkamaddan in la dhiso waa arrinta xaaladda dhulka ka taagan guud ahaan Soomaaliya oo dhan gaar ahaan annaga reer Jubaland na haysato inaan xal u helno sida la socotaan 2018 baa la hirgeliyey Jubaland go'aansatay inay xal u hesho arrimaha dhulka taas oo dhibaato culus iyo isqabqabsi fara badan ka taagnaa oo la qiyaasay isku celcelis bishiiba 900 oo kiis oo dhibaato dhulka ka soo gaartay iyo dad iswaxyeeleeyey inay isbitaalada tagaan waxaa la abuuray guddiga maaraynta dhulka ee Jubaland guddigaas oo heer state ahaa guddigaas oo u howlgalay in xal loo helo arrimaha dhulka waxaa la dhisay hay-adda dhulka Jubaland waxaan heshiis la galnay hay-ad brefad ah oo milestone la yidhaahdo oo khibrad weyn u leh arrimaha naqshadaynta master plan-ka magaalooyinka casriga ah iyo maaraynta dhulka oo injineer Nuux uu madax ka yahay intaa kadib waxaa loo howlgalay in xaaladda xal loo helo maanta waxay maraysaa kiisaskii isqabqabsiga dhulka markii la isku soo celceliyo bishiiba 210 dhacdo in la diiwaan geliyo halkii 900 ay ka ahayd waxaa la abuuray guddiga khilaafaadka dhulka heer degmo waxaa la abuuray guddiga maamulka dhulka oo asna heer degmaa guddiyaas oo min 11 xubnood ka kooban runtii shaqo aad iyo aad muhiim ah ayay qabteen waxay galeen ama diiwaangeliyeen kiisas fara badan oo dhulka in badan bay xal u heleen xogeeyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa weerar afka ah ku qaaday ciyaartooyada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug maahir tawakkal ayaa warkaani sii dheereynaya maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan dardaaran ah la qaatay ciyaartooyada maamulka gobolka ku matali doona ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka xogayaha guud ee gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa kulanka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in looga baahan yahay in ay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan iyadoona xogayaha maamulka gobolka Banaadir uu weerar afka ah ku qaaday ciyaartooyada maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug dadka Soomaalinimada inay ilaalisaan inaa ilaalisaan nidaamka sportiga inaa ilaalisaan inaa ilaalisaan inaa tihiin hooyada dalka caasimadda Muqdisho inaa tihiin laakiin 2020 waxaan rabaa aan mar walba ku haminaayo inaa tihiin ciyaartooyada koobka magaalada Muqdisho ku hay lahaa inaa idinka tihiin ayaa 90 daqiiqo aan dheeri doona tabaca qowlo soo isku soo xoojisa ayuu resultigoodu noqon doona laakiin ma ahan ciyaartu ma ahan macnaha dagaal ma ahan waa xirfad iyo qolo walba si uu soo diyaar garoobo ma aragtay inay ay garoonka ay la timaado laba dowlad goboleed oo aan sidii karo waa ka awood badan tihiin na waa la dhaynaysaa marka maba fili doonaba inaan ma aragtay Hirshabeelle iyo Galmudug inay u daahi doontiin horta wareegga koowaad anig maba fili dooniba inaan shaki maba ka qababa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyada ayaa ciyaartooyada u sheegay in la abaalmarin doono hadii ay qaadaan koobka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaari doontaan insha Allah taala ciyaarta ugu horeysa ee hadda dheelaysan hadda badisan insha Allah taala gobolka
abaalmarin weyn ku leedahay insha Allah ta'ala waan idin abaalmarinayaa. Marka aan soo gaarno ciyaarta semifinalka ana haddaad badisaan waa la idin abaalmarinayaa ayadana insha Allah ta'ala. Markaad koobka soo qaadaan waa la idin abaalmarinayaa, abaalmarin weyn. Inaan warkii ku soo bilaabnado salaan qiimo badan oo aan kaga wada gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho oo runtii aada qalbigeena kugu haya maaragtay jecelna in maaragtay aada soo guulaysataan dardaaran fara badanna annaga noo soo dhiibay inaan dhiirigelintan iyo kelimaadkan hadda aan leenahay idinku niraado. Marka waa idin soo salaamayay, waana idin garab taagan yahay kulamo kale oo insha Allahu Taala intaan aan ka dad badan ahay uu ka soo qayb gali doonaa insha Allahu Taala. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo UTV City, magaalada. Wasiirka dastuurka Jubaland ayaa shaaciyay in aan la aqoon nooca federaal ee dalka uu ku dhaqmayo. Cumar Guux warkan marka la soo koobo. Waa wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Jubaland oo tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Jubaland, maadaama dalka uu galayo jabi doorasho. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan fahamka nidaamka federaalizmka oo xilligan uu dalka ku dhaqmo iyo xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubaland. Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Jubaland, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo nooca federaalizm ee dalka uu qaatay oo uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la aqoon. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Ujeedku shirka wuxuu yahay waxa weeye federaalizmka wuxuuna isugu jiraa tababar iyo aqoon isweydaarsi. Runtii waxaa garan kartaa dalkeena Soomaaliyeed wuxuu qaatay federaalizm, dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna sistamkan oo federaalizmka uu ku cusub yahay wax ku cusub inta badan bulshadeena Soomaaliyeed ma garan karaan mana yaqaanaan. Marka sidaa darteed weliba waxaan rabaa inaan la sheego dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed federaalizmka ay qaateen xitaa ma cadalo inuu yahay wax cad maaha. Keliya waxaan qaadanay sistam federaalizm, laakiin nooca uu yahay ma qeexna, mana ku qeexan jiraan. Sidaa daraadeed marka anigu marka waxa aan go'aansanay dhammaan wasaaradaha oo dowlad goboleedka Jubaland iyo wasaaradaha federaalka maxaa ka dhexeeya wada shaqeynna, maxay wada leeyihin, maxay sababa lahayn, maxaa khilaaf ku jira, maxaasan khilaaf ku jirin. Dhammaantiin intii dhammaanta meesha fadhisa waxaa ka dhimaadeen wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland runtii lacagtiin istaafyadu ama shaqaalihii wasaaradaha oo xoontu lahaa. Marka waxaan rabnaa maanta aqoon-iswaydigaas iyo tababarkaas ee iyagoo kuwana ka faa'iidaystaan xurada ama ardaasdarada la joogo ka faa'iidaystaan kuwana iyagii looga fahmo oo laga faa'iidaysano waxaa marka inaad seexdaan oo qeexdaan waxaa daata wasaaradda waxbarashada, daata wasaaradda caafimaadka ama cadaaladda ama dastuurka ama howlaha guud iyo guriyeenta wasaaradda ka socota waxay kaa dhexeeya dowladda federaalka wasaaraddeeda. Waxaan rabaa in la cadeeyo anagoo diyaarinaya dukumenti oo la rabo in qofkaas uu insha Allah uu buuxiyo waxa wasaaraddaas kala dhexeeya wixii caqabad acsaan ku ah iyo waxa kala dhexeeya. Sababta dowladdu ay dadaysaa dowlad deegaan baa la bilaabay dowladdu ma aha dowladda ee Jubaland oo keliya, dowlad deegaan baa hadda jira, halkaas waa dhici doonta golaha deegaan waratikeeda local governmentiga waxay maanta wataa iyo ta Jubaland iyo latikeeda maxaa ka dhexeen, maxaa ka dhexeeya iyo latikeeda insha Allah arama inaan sidaa u daadagno. Marka intaas la idinku waxaa la ka rabaa inaad barnaamijkaas idinku diyaarisaan. Xubnihii ka mid noqday golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu daariyay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaasi. Maahir Tawakkal warkan marka la soo koobo. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah. Waa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin
oo dhaariyay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhawaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen. Wasiirada maanta la dhaariyay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahin Aadan Cali Najah oo horay u ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeelaha Hoose iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Cumar Axmed Aadan. Waxay igu wallaahi ah igu billaahi ah igu tallaahi ah oo aan magac Ilaah ugu dhaaranayo inaan guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka diinta dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Munaasabada dhaarinta xubnaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maahir Cabdi Isxaaq, Maahir Tawakkal, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Kulan isxog wareysi ah ayaa ka furmay magaalada Baraawe. Maamulka degmada iyo kan gobolka oo ka qayb galay kulankaasi ayaa ka hadlay halkaasi. Faa'iido fiican ayaan idinka sugeynaa hadaan nahay maana maamulka dhamaan maana maadaama tiin maana laamaha qaybta maamulka aad ka wada tirsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa seminaarkan inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaahay idin insha Allahu ta'ala. Waxaan idinka sugeynaa haddii aqoonta fiican aad qaadataan ee magaalada aad gaarsiisaan waxaa laga yaabaa magaalada maana inay aqoon fiican aad yeelato. Waxaa loo baahan yahay tababarkan markaad qaadataan in laga fahmo laga garto horumarka deegaanada degmada Baraawe hoos yimaada iyo dhammaan maaragtay oo adinka laftiinu markaad ka faa'iidaysataan aad tababar kala sii bixisaa. Gobolka Shabeellaha Hoose waxay nasiib u yeelatay magaalo madaxda Koonfur Galbeed oo seminaarkana u noqonayo gobolka Shabeellaha Hoose degmadii saddexaad laga bixinayo tababarkan. Waxaana rajaynayaa maamulka degmada Baraawe inay ka faa'iidayso doonaan oo markay seminaarkan u dhamaado wax badan ay ku soo kordhi doonaan degmadii ee maamulkooda u hayaan iyo xubnaha ay ka yihiin degooyinka ay ka hayaan degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada maantana la fadhiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay idin noqon doonto annaga waxaa ka nimaanay wasaaradda arrimaha gudaha wasiir dowladeeda ahay baydho waxa ugu imaano intuu imaanana waxay tahay waxyaabay idin sidno oo ah maamul wanaagi inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu ta'ala. Waxaan rajeynayaa inta badan hadda degmadii si indheega ka muuqdaan waxaa waaye dad dhalinyaro u badan yihiin maasha Allah. Dhalinyaradani waa maskax fareysha waxaana aaminsanahay wax badan inay ka faa'iidi doonaan. Maanta waxaan noo furmi doonaa seminaarkaas noo bixi doonaan tiimka meesha jooga oo tababarada ah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan war badanna meesha uma soo istaagin. Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynayaa saaxiibyaal warka raadiyo TV City oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar. Waxaa warkan idinla socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Maxamed ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada Cumar Guux ayaa ka qaabaynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal warkankiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo isma dhaafno.